السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود يالكسر دو هذا وركي ستار تيفي وحل السوق عليه هذا وحن ورد لك يدي بدبان الكهني هو ذا ندين سو مرين جري وركو حين كيمان يا داود يالحرون تقود ستار تيفي كلي هاي مقالي ذا هرقيزة وحانا وركي دينا سعودسين دونا هاني قوم هذا علي قودرة قضا بضا وركا قدار كرول لنا وحكم ذا xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa xisbiga kulmiye ku eedeeyay inuu olole ka wado gobolada galbeedka Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye oo ka jawaabay eedeymahaasi hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan Xirsi Cali Haaji Xasan iyo wufdi uu hoggaaminayo ayaa u kicitimay wadanka Kenya Sultan Cali Maxamed ayaa soo dhaweeyay shir laba beelood ku dhaxmaray magaalada Burco wasiirka duulista hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa kormeeray qayb cusub oo lagu soo kordhiyay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Ciqaal mid ka mid ah beelaha deega koonfurta Soomaaliya ayaa cabasho weyn ka muujiyay qaabka ay u dhacayso doorashada xildhibaanada Soomaaliya madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Mr. Trump ayaa su'aal geliyay inuu mid sii ahaado waddanka Shiinaha taawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka balse ku soo dhawaada warkii oo faafasan intaynaan u gelinse qadar yar oo xayaysiisa